gudoomiyihii hore ee jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka koonfur afrika ayaa uga digay dowladda soomaaliya inay fududaysato banaanbaxyada ka dhacaya magaalada baladxaawo ee gobolka gedo kaasoo cadaalad loogu raadinayo dad halkaasi lagu laayay. Wariyaheenna mahad stiinla ayaa warbixinta warkaasi halkaasi nooga soo diray. gudoomiyihii hore ee jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka koonfur afrika cabdiraxmaan sheekh cumar xuseen ukun ayaa ka hadlay arrimaha ay salka ku hayaan banaanbaxyo rabshado watay iyo dilal kala duwan oo ka dhacay gobolka gedo gaar ahaan degmada baladxaawo. sida dad badan ay aaminsan yihiin in ay ahayd dadku askarigii la dilay labadii wiil ee dhallinyaradaha dilay bil ka hor inay diidan yihiin in la dilay ma ahan, waana arrin dadka si khalad ah loogu sheegay arrintaas. dadku ma diidanayn mana ka banaanbixin wiilka dilkiisii ma ahayn. waxay ahayd sababta arrimo ka horreeyay dilka wiilka oo jiray oo dadkaas ay sugayeen ama tirsanayeen ah in dad ayagu u dhashay oo deegaanka ka mid ahaa oo askarta dowladda dishay sanad ka hor, in dadkaasi xukunka lagu riday la keeno xukunkiina lagu fuliyo oo ah in la dilo. dadka ayagoo taas sugayey baa waxaa dhacday wiilkan in la soo hormariyey oo muddo bil ka yar xukun lagu riday in magaaladii la keenay lagu dilay. markuu dadku waxay ka banaanbaxayaan oo sida labada maalin keenay in khalalaas ay magaalada ay ka dhacday banaanbaxyo, in ay sugayeen dadka hore dilay askarta dowladda ka tirsanaa in la keeno oo wiilkan iyo ayagu ay isku xukun noqdaan. gudoomiye cabdiraxmaan ukun ayaa ku tilmaamay arrimaha ka jira baladxaawo inay tahay cadaalad darro ay tirsanayaan dadka dhigayay banaanbaxyada oo markii dambe ay nabadoonnada gobolka u qabteen in muddo shan maalin ah cadaalad ku heli doonaan. sida nabadoonnadii degmooyinka degmada baladxaawo qaar ka mid ay la hadleen, dadka markay la hadlayeen waxay u ballanqaadeen dadkaasi waxay ka cabanayaan oo ah in shan cusub gudahood lagu keeni doono dadka ay maxay ahayd dadkoodii laayay in shan cusub gudahood lagu keeni doono. arrinta ayada ah dadka deegaanka weli kuma qanacsana oo ballanqaadkaas inuu fulayo kuma qanacsana, laakiin dadku waxaad moodaa in ay taagan yihiin qodobka ah haddii shanta cisho oo la sheegay dadka lagu keeni waayo inay qaban doonaan banaanbaxyo abaabulan oona ka dhici doono toddobada degmo ama sideeda degmo ee gobolka gedo ilaa laga keenayo dalbashadooda ay dalbadeen dadka gacanku dhiglayaalka ee dadkooda laayay ilaa la keenayo. arrintaas way arrinta kale u baahan in mar labaad laga fiirsado. gudoomiye ukun ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dowladda soomaaliya gaar ahaan maamulka gobolka gedo iyo kan degmada baladxaawo inaysan fududaysan arrimaha cadaalad darrada ah ee ay ka cabanayaan dadka deegaanka, isagoo dhanka kale shacabka gobolka kula taliyey inay nabadda iyo xasiloonida dhowraan. anigu marka hadda waxaan ka digayaa shakhsiyan oon tala ku dhiibayaa in dowladdu gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay arrintaa ayadaa fududaysan dadkan maamulka ah ee gobolka gaar ahaan degmada in ay dowladdu indha gorgor ku eegto, indha gorgor in lagu eego maamulka degmada dadka hadda matala. they are not entitled to be in that position. dadkaasu dad u leh ma ahan awoodda mas-uuliyadeed ee ay qaadi karaan oo inay dadkaas ku matalaan dad leh ma ahan. caddayntadan waa midda hadda aan ka sheekaynayno. Mahad Maxamed Shaaq, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.